dowladda Brazil ayaa waxa ay todobaadkan shaacisay in maalin gaar ah loo asteeyay in lagu xasuusto goolki kunaad ee u dhaliyay halyeega xulka qaranka kubadda cagta dalka Brazil Edson Arantes do Nascimento madaxweynaha dalkaasi Luiz Inácio Lula da Silva ayaa soo saaray warqad rasmi ah oo faafinta rasmiga lagu shaaciyay warqadan waxay leedahay taariikh gaar ah ee loo asteeyay goolka uu dhaliyay Pelé waxaana loo asteeyay in November 19-keeda laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya ay noqon doonto maalinta boqorka kubadda cagta dalka Brazil ee Pelé wuxuu ahaa goolkulaad waxa uu dhaliyay ciyaar ku soo dhamaatay 2-1 oo kooxdiisii hore ee Santos ay uga badisay kooxda Vasco da Gama horyaalka dalka Brazil ciyaartan ayaa waxay dhacday sanadkii 1969 waxana lagu ciyaaray garoonka caanka ah ee Maracanã ee ku yaala magaalada Rio de Janeiro markii goolka uu dhaliyay Pelé ciyaarta ayaa la hakiyay iyadoo loo sababayay markaasi taageerayaasha oo galay garoonka iyagoo u dabaaldegaya guusha goolka kunaad ee uu dhaliyay Pelé sanadkii xigay xidigan ayaa wuxuu ku guuleystay koobkii adduunka markii saddexaad waxana ay ahayd sanadkii 1970-kii dadka reer Brazil ayaa u arka Pelé in uu yahay ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta dunida balse dood kale ayaa jirta oo leh Pelé waa laga wanaagsan yahay marka loo barbardhigo xidiga kale ee waddanka Argentina Diego Armando Maradona kaasoo geeriyooday 2020-kii haddaba doodan waxay leedahay keeba wanaagsana Maradona iyo Pelé si kastaba Pelé wuxuu u ahaa dadka reer Brazil haliyay aan la heli karin sidoo kale dunidana wuxuu u ahaa astaan ay leedahay kubadda cagta wuxuu dhintay bishii December 29-keedii 2022-kii isagoo jira 28 sano wuxuu muddo la dagaalamayay xanuunka kansarka oo ahayay